بسم الله الرحمن الرحيم دمان داود يا المركز الشوكتان سود وهذا وح ما أنت شوكنا أجا مجال هذا الدقمدو والسيل أكو فرط الجبل كمدو هل كاسو حرمة أيضا كل يهين إذا ماذا دراويش دول الجبلات كالصوماليات أو كعشان يكو حوق الدرجة كوا وإذا ماذا غلب كسيد الصومالية وحنا نريد شوكا ما أنت يمد كم إذا سراكيش بروك الشباب أو سوسو ديبي إذا ماذا دراويش دول الجبلات كالصوماليات كمدو waxaan wax ka weydiin doonaa noloshiisa iyo sidoo kale intii uu ka tirsanaa milishaadka al-shabaab saaxib ku soo dhawow telefishin qaranka Soomaaliyeed bal magacaad noo sheeg waan dhawahay assalaamu alaykum raxmatullahi barakaatu magacaygu waxa leeyahay maxamed nuur xasan taariikhda war naga sii xagee ku dhalatay xagee ku barbaartay xog faahfaahsan naga sii maxaa qaba jirtay intaada ku biirin milishaadka al-shabaab ku biir aniga waxaan ku dhashay Soomaali gobolaha Jubbooyinka Jubada Hoose waxaan ku dhashay gaar ahaan Jubada Hoose ilaa kadib waxaan jiray caa u gudbay dhanka Kenya qaxootiga refugee meeshii dadab halkaas ayaan macnaha ayaan ka shaqeyn jiray ka xamaalin jiray meega sana Kenya ka shaqeynays waxaan ka shaqeynay Kenya oo Iran تمسن عمل واجوي او كشغينا شغل عينك قويش المركز شقوينك قيبت مر دور شغل كلو نوع عامر كمبنيان كشغي ومباسا وتي اس اس وعربة مرنا بصصك يعني لسو عجري او قولوينك بصصك يعني لسو عجري صفنانا waga dal shirki ya tii maash masa qaxooti aan bas qaxooti oo refugee aan haystay waraaqo ku suga oo macnaa movement ayaan wati deganaasho ha waa tahay goorma marka ku biirtay milishaadka al-shabaab waqti goorma ku biirtay nimanka waxaan ku beeray 2000 iyo horta waqtigii waa macnaa uu iska keen daw maray waxyaabo badan jadwalka iga dhumay maadaama waqti badan aan macnaa waxyaabo aan helin oo macnaa adduunka aan la soconin waxaan 2020kii 2020kii laba sano iyo saddex sano iyo dabaaf meelahaas waa joogay oo ku jirtay xagee uga biirtay markaas waxaan ka soo baxay markaas qaxootiga ka yimaada dhadhaab halkaas aan ka soo galay Jubbooyinka halkaas laga soo waday meesha la igu soo tashkiiliyay meeshaan ka soo galay dhadhaab maxay idii sheegay xagga Santara halkaas ka soo galay baa gartay yaa kugu tashkiiliyay inaad shabaab ka mid noqotid oo aad dabcan urur dagaalama oo qayb ka ah ururada dal Soomaalida ka jira oo dirira yaa kugu tashkiiliyay se macna isku heshaan nin aan qaraabanahay arintay iga dhaadhiciyay nimanka ina waxa maqli jireen dad ay laaynaayeen dadka la baabiinaya asaga barnaamij si kale uga iga dhaadhiciyay asay u soo tashkiiliyay asaga iyo sababaha ninkaas macna shabaab kam kamid aha magacaas noo sheeg shabaab uu kamid aha maxamed waxa la yiraahdaa maxamed la yiraahdaa marka uu ku yimid uu ka dhaadhiciyayna shabaab kam noqoti oo dadka hawlaha ay wadaan oo qaraxyada oo dadka la dilayo adiga sidee marka ma taqaan sidii xiligan yaqaanay nin waxaan turjubaan ahaa luqadan garanayay waxa uu yiray waxyaabahi oo amsoonti iyo macbuusta marka la qabtay ayaa turjubaan ugu noqonaysa saas daraadeed ay soo kaxeeyaan ee dagaal ma galeysid markii dambana dagaal la yii keenay xagee ku tababartay tababarka Jubbooyinka erida waxaan kaga baxay Jubada dhexa meel hood oo magaceeda la garanaynin oo gaari xiranaa nala geliyay oo nagu wareejiyay adii erida Jubada dhexay ahayd kadib markaa tababartay xaradii soo ma taqaana soo waada baran magaceeda aad baran marka hore daa timid oo aad ku timid maxaabis ahaan ama meeshii nagu la tababartay barka meeshii lagaga baxay magaaladii magaceeda ayaan helay meeshii magaceeda ma helin magaaladii magaceeda ayaan helay magaalada magaceeda waxaa la yiraahdaa ugu yiri Arabow Arabow meel yiraahdaa aan tababar kaga baxnay kadibna halkii aan iga hool geliyay hay'ad markii howlgalka kadib waxaa la soo diray gobolka mudug la soo diray halkaas la soo diray muddooyin waxaan joogay Jubbooyinka kadibna mudug la soo diray aniga waxaan ahaa nin oo ah mar waxaan ahaa karaani aanay i wateen haddana waxaa la soo xalay dhigay qaybta digaalka ee macnaha ii sheeg afka hor xaaladii markay sida balanti ogeen ay xaaladii ay ka adkaato oo nooc kale soo bedeshaan arkay waxyaabaha la ii sheegayna ayaa meesha ka waayay ayaan go'aan qaatay inaan oo macnaha aan nimankan aan ka sii daayo ka soo dhaqaji tababarka goormo inuu dhamaaday shaqada ugu horeysa oo shaqo u qabatay maxay ahayd marka tababarka xiliga ka baxdeen shaqada ugu horeysa oo aan qabatay oo shabaab u qabatay oo maxay ahayd
tababarkii KTV shaqadii ugu horeysay sakada ee boonada aan sakada aan ka qaaday boonada kidibna ali ugu soo wareejiyay ciidanka jeeshka ali ugu soo wareejiyay laba bilood amal jeeshka no papa jeeshka ciidanka militaryga ee duurka ali ugu soo wareejiyay markii dib marka military ku soo biirtay urur nooc ayaa ku biirto male ma taqaan urur malo ayaga oo macnaha ururaha waa macnaha waa laaman kala duwan waa badan yahay laamanka waa dhowr nooc waa laakiin macnaha military ga ciidanka jeeshka oo duurka hawdka looga tiragalay oo militaryga la yiraahdo duurka macnaha militaryga loo yaqaan ee jeeshka loo yaqaan jeeshka uu qanaan ciidanka kuwaas la ugu soo diray markii dib jagaa caankaaga qabad marka ila maadaama nin aad ahayd luqadda yaqaano dabcan turjubaan noqo kali oo ayagana markoo sada ku soo gashay marka military ku beertay title ama darajo nooc lagu dhig waligaa aniga la iga ma dhigin wax darajo la ima seenin markay ugu badneyd waxa la iga dhigay marka ugu badneyd waxa la isii waxa la iga dhigay maqsinka ayaa la iga dhigay macnaha maqsinka taliska ayaa la i dhiibay oo lagu yiray ayaa halkaas ay lagu ogeeyay macnaha amaan ahaan maqsinka macnaha kaydka macnaha isoorada sax ilaa intaas ayaa la i dhiibay goorma marka jubooyinka laga soo bedelo lagu soo bedelay jubooyinka hal sano ka hor la isoo bedelay jubooyinka inta joogno shaqooyinkii dagaaladii ka qayb gasheen maxaa ay ka mid ah dagaalihii aniga dagaal ma aadi jirin dagaal oo macnaha dagaal lagu taragalay ma aheen laakiin dagaalka mar uu qasab noqonayo oo all station wax laga tagay ay jirinaa jirta oo gurmad camal waa gali jiray laakiin dagaalka inta badan maadaama nin socod gaabanaan ahaa socodkayga daraadiisa waxaan ku hari jiray taliska lagu reebi jiray gurmadka marka u tagtaan soo dagaal mana gelin meel la xadaa ka soo laabay gurmadka shabeelaha dhex maranka galnay ay jirtay gurmad saas oo deegaanka 2000 iyo waxay ahayd iyo 2020kii 2020kii ayaan maraynaa ay shabeelaha dhex meel ay jirtay dagaal uu ka dhacay aan ka qayb qaadanay kadib dagaalkaas marka xog guud naga sii waa xilli noocyo dhacay qaabka u dhacay idinka yaa ku qaadeen weerarka yaa ku qaadeen dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal weerarka anagu nagu soo qaaday qolooyinka oo la yiraahdo waxaa la yiraahda xirmacad ciidamada xirmacadka dawladda ee weerar nagu soo qaaday xaggaasay kasoo baxeen xaaji cali halkaasay ka yimaadeen iyo cadayle halkaasay ka yimaadeen shabeelle hooseed anagana intaan ka baxnay markaas gurmad halkaa u aadnay meel waxna ku nagu soo galeen la yiraahdo masaajid cali kudu dhabarkeeda kale geelku tuulo yar halkaas soo degeen galabtii ayadoo ay tahay ayagoo difaacyo qodanaya horo inay usii gudbaan loo maleynayay ayagoo difaacyo qodanaya degay aan ay inay soconayn markaan arkay weerar galabtii lagu qaaday galabtii ahayd dagaal weerar oo galabtii ahayd kadibna way laabteen ayagoo dib ay u gurteen anagana ka soo baxay ka soo laabanay gobolkan ugu dhacay waqti gaaban ayay tabeen kadib marka xagee qabatay inta midig usoo gudbin goobaha kale ka dagaal gashay kamiyo kale waa jireen ayagana oo meelo kale aan dhiganay laakiin waxba waa lagu waayay oo macnaha oo loo wadooyin wada goys macnaha ambush ma laha waa jireen waxba aan ku weyn laakiin dagaal toos ugu qayb qaatay kaasa ka jiray aniga iyo bacaad weyn kii kale ee bacaad weyn halkaan iyadana goorma mudug lagu soo bedelay mudug first hour markii 2011kii markii mudugna la keenay hadba dhinacaan oo la gooshinay marar waxa aad 2011kii ha yaani hal sano iyo laba sano hadda ka hor amalayay saasan qiyaasa taariikhii waa wax badan ay iga dhuman iga maqananiga watahay marka mudug markii lagu keenay dagaalka ugu horeeyay ka qayb gashay noosha dagaalkii ugu horeeyay oo ka qayb galay waxa ahayd kii bacad weynaa kala soo kulmaanay sax kii bacad weyna waa lagu jabay kadib maxaa ay ishada dagaal kala la soo qaaday adiga markii dambe dagaalku uu dhamaaday reerihii waa heshiyeen nimankii shabaabka wada heshiyeen saasay ku dhamaatay markii bacad weyna ay ka laabateen xagee qabateen ma gobolada ay ku laabateen aaga mudug baa ku jirta bacad weyna markaan ka laabanay waxaan ku talisiyaha dambe la aaday oo xaggaas iyo caad iyo dabagalay iyo halkaas ay leedahay gadaal dambe halkaas hadana la iska soo abaabulay iska soo diyaariyay kadib hadana xamle kale weerar soo qaaday
weerarkii macnaha ay ku dhamaatay dagaalkii wiki ugu dambeeyay meega talisa hadda mid ku taala oo saaxiibada hore ay joogaan marka laga tago xar dheere meega saldhigo kali ku leeyimid talisahan way badiyeen iyo qaar waxaan la ogaan karayna waa jiraan waxa la ogaan karana waa jiraan laakiin intaan anay arkay way badiyeen wax badan waa tirma lahan tirada aad agrinaysid deegaanka lagu leeyso ma aha ma ahan moogta ciidda kala ma aha waxa deegaanka ku yaala inta deegaan oo talisadaas ku yaalaan ama inta taliso ku taala mudug marka xar dheer laga soo tago qiyaas tiro cayiban waa talisaha waxa way caada talisa tabakala tabagala waa talis aad waa talis ma wixii magaalada ay weydinaysaa ama sana wixii hawdku ku yaal miyey magaalada inta taliso hadda ay degan yihiin ashaabkiina mudug ee ka degan yihiin hadaba in de mudug ka horgeliya tahay inta taliso ay leeyihiin talisa wixii muhiim ah oo toban camal waa yaqaanaa sax idinka marka adigu marka yacni shabaab ah ka hadda aad ka mid ahayd mudug aad joogtay saraakiisha mas'alka jirteen mudug masa nin de askari oo dagaal isaga jiro hawdka isaga jira ha saraakiisha waa inoo imaadaan maraha qaar waa qudbeeyaan dadka u qudbeeyaan waa imaadaan marmar ay imaadaan adiga muddo kadib waqti abaar kadib marmar ay imaadaan markii dagaal la galayo kala camal ama markii oo adiga macnaha waxyaabo kale iska jiraan adiga macnaha waxyaabo kale hawlo kale iska jiraan marmar way imaadaan way soo gaari jireen soo booqan jireen inta marka shabaab ku jirtay dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa waxay ahaayeen waa aad la kulantay walaa habeenkii ugu xanuun badnaa waxay ahayd habeen intaan habeenkii ugu dhibka badneed miyaasan habeenkii ugu xanuunka badneed xilligii dhacdadii ugu xanuunka badneed shabaab inta ku jirtay aad la kulantay habeenkii soo baxay ahayd ha sax habeenka sina la iyo ina la idil la rabaan kasoo baxsaday ilaahay iga soo saaray dhacdo marka xanuunka loo ala kulanto marka kasoo baxsan maxay ahayd ama iyo deegaanka waxaan joogay deegaankan bacad weyn ee eridan meesha la yiraahdo qeecad meesha san joogay xilli waxa ahayd 3 saac meelahaas qiyaasta telefoon meel xaafad meel aan aaday xaafada ma ahayn qof meel inuu aado lama ogoleen telefoon lama ogoleen telefoon laan daraadeed ruufta waxay ugu kalaftayna xaafada aan shacab aan telefoon u doonto telefoonka aniga ku hadlay halka lagu helay ayadoo halkii macnaha habeenkaas inoo macnaha lay qaarajiyo la rabayaan kasoo hoosbaxay ilaahay iga soo baxay marka macnaha siyaabi aan ku soo baxay macnaha igu dhib badneed intan joogay Al-Shabaab markaa joogtay meega mushaar qaada jirtay marba waxay baa bixiyaan marmaba bixiyaan ba marna mar toddobaadna bixiyaan marna ma bixiyaan maba la waayaaba marba waasi marka aad markaa shabaab ku biiraysay fikir nuucay aaminsanid maxaa shabaab ugu biirtay macnaha madama shaqaysanaya aad ahayd shabaab ka soo baxday $70 maxaa uga doorbiday inaad dhig muslim ku daysay waxaa ugu doorbiday macnaha ii sheeg arrin qalad ah ayaa ku qaldan marinta soo ku fududaad ilaa hadda waan la yaabanahay ha madama fikrada kula liiga dhaadhici inay ma aheen in dad Soomaali dad Islaam ah la laaynaa ma aheen nidaamkii liiga soo dhaadhici ma aheen waxa lagu yiri wadamada dheer loo socdo Qudus iyo halkaas loo socdo iyo Falastiin iyo halkaas loo socdo Yuhuuda loo socdo lagu yiri halka markaa in lay keenay waxa lagu yiri nin kaana wadada noo taaganayaan iska leexinayna lagu yiri marka meeshana waxa uu amarka mar hadduu baxaa lagama daba hadli kara marka baasha marka dadaba ka riixay noqot qasab ay noqotay adiga kor intaad ku biin shabaab way jireen waana ogeyday in dadka dilaan oo fikir aan dalka duminaya ay mata ku shaqeynaya sidee marka hadii markii hore ugu shaqo qudsan la aadayo markii dambe aad ay dalka ka shaqeynaysaa oo canshuurta lagu dhiibay dalkan durufaha qaba hooyo Soomaaliyeed oo qudar qaadayso in lacag la dul saaro is awoodin ama qof kale muslimna lacag is awoodin kor saaro saqafka aad ma taqaan ugu qancada marka waxaan ugu qancanay barnaamijkan horto nimankay waxa la yiri ka digaala ma ahan kuwa ka digaala wadooyinka wadanka Soomaali ma ahan aniga waxa lagu diray lagu yiri kuwa aaday Falastiin digaal ka dhabka diyaadka dhabka halkaas uu jiray taas ugu sheekay adee mar hadda soo xarootana waxa uu ii sheegay war talagacantay ka baxday wax war danba ma jiray
marka markii dambe waa ogaaday arintii inay tahay meeshan waxaan siyaasadinay inay aheyn wax oo macnaa ii sheeg cadaalad ay jirin waa ogaaday dan ilaahay baa iga soo saaray alxamdulillaah waa bogsoon dhamaan meelahaas aad joogta ka dagaal gashay dowladda Soomaaliya way joogtay calanka Soomaaliya ka babanay ciidamada Soomaaliya way joogeen sida hadda kuwa aanu kale macnaa u joogeen ina isku dhiibti ciidamadaas maxaa ku suur gali waay walaa wax diiday ma laha meel kasta dawladda waa laga gali karaa caadi waay walaakiin go'aanka macnaa qofka marbu macnaa go'aankiisu uu qaadana hal mar waxa wax kasta waqti ay leeyeen marka waqtigeeyga kaleeyo waqtigeeyga xilligan uu ahaa laakiin inaad yaani fikir qaldan ku shaqeynaysaa waa aaminsan waa dareen aniga dareen ugu jira marka dad cadeyn aan sii helay ha dowladda Soomaaliya markaas adiris maxaa ka aaminsan dowladda Soomaaliya waxa la igu yiri in dowladda Soomaaliya waxa la yiri waa niman waa la laayay in nool aglo ho ka shaqeeyaa dad moogtahay waxa qof fuu yiri meeshaad waa laakiin adiga shakhsiyan caadiyan maxaa ka aaminsan in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya maxaa ka aaminsan waxa qof fuu sheegay ilaa marka ka dib moogtahay in shaqeynaya shaqaha ahayd in aglo laha ahayd dalka ku dhalatay waa ka shaqo tagtay dib ugu soo laabatay maxaa ka aaminsan aad u markaa dowladda Soomaaliya markii hore aaminsan markii dambe abadan inta hadda shaqeynaysay maxaa ka aaminsan markii hore dawladda Soomaaliya inay dawladda Soomaaliya oo dad Islaam wadanka Soomaalida Islaam ay tahay dawladda Soomaaliya Islaam ay tahay waa ogaani waa ka dhaadhacsan waa xusuusna arintaas waan dareensanaa oo soo barbaray waa ogaa laakiin markii dambe waxa la igu rogay inay tahay dawladda gaala ah oo sharci ay ku dhaqmeysay uu yahay sharci gaala ah ha marka markii dambe saad la igu sheegatana marka waa in suura gali waysan anaga dadkan dhalay dawladdu waa dadkan dawladdu waa soo la soo arki jiray dawladda Soomaalidu waa aragnay laakiin in oo macnaha ay hadana macnaha wixii geel ahaa lagaaga dhiga lo waa dhibaato hadana macnaha waa in suura gali waysan macquul ma ahan ha waxaan noo sheegtay mudug intaas joogtay meega dagaal ka qayb gashay bacdiina koob dagaalka koowaad wuxuu ahaa dagaalka ugu koowaad bacad weyn uu ahaa dagaalka koowaad bacad weyn dagaalka qayb galay mudug dagaalka ka saab ka jiray dagaalka lama jiray waaniga galay marna fasaxaan jiray oo reerka aaday marna waxaan jiray ii sheeg waxaan joognay markii dambe hadda halkaan iyo markii hadda dagaal ma badhcmay meesha maana hore marka baxday fasaxa cidada xagga diganta cidayga ana cid reerka anada waa tagay waa waxa la yiraahdaa reerkiina ma tagi kartid laakiin waxaan tagi jiray ciidan lahaa aniga moqori meelna cidii taganeed saanta markii tan waa baxday eedan xamar aaday moqori ee deganaa meel Hiiraan gobolka Hiiraan ha sax ashe oo shababka ka talisay waa sax ninka askariga shababka lama ogolayn meel kale inuu fasax u qaato meesha ay ka taliyaan bisu loo ogolay inuu joogo waatay marka dagaaladii mudug wax ka qayb gashay bacdiina bis ha kadib marka intii wax kale yacan dhacayaan fasaxay ku maqnay digaalkii oo hadda kale diyaaradaha ay halkaan markii ay ka dhacay jireen waa maqnaanay marka soo maqnaa waa maqnaa kadib ay maaday sax ila digaalkii dhawaa oo hadda halkaan anaga ma batigaalay marka saxbadan ugu soo riday waa ka baxnaa aagi meeshaan dhawaa ahayd goofkan meeshaan uu halkaas maxaa la yiraahdaa magaceeda halkaas mar halkaan ugu soo weeraray jiray laakiin dagaal ma badhcayna marka soo abadan ugu soo shubay waana ka dhaqaajinay markaas waa jirtay marka mudug joogteen hadafkiin muxuu ahaa markaas mudug adigu wax galayaas u bedelay mudug loo keenay dagaal gashay bacad weyn soo weerarteen dad ku dhintay waa arkayso hooyooyin Soomaaliyada waxa way ku wax yeelobay hadafkiin muxuu ahaa markaas niyo hadafku wuxuu ahaa nimankan waxa way go'aankooda inay wadooyinka inay maraan halkaas ay maraan ilaa iyo halkaas loo jeeday lagu yiri go'aanka wuxuu ahaa inuu dadkan wixii amarka qaadan wayna la xasuuq wax kale la barbar saa loo socdo ha dhibaato marka ugu dambeystii aad kala kulantay inaa shabaab ka soo baxday yaa ku tashkiini ila markoo shabaab 4 sano dheerada kamid ahayd ha waa ku qancsaneed ina ka baxdi maxaa kala fay maxaa aragtay waxa ugu kala feerto go'aankay anoo iga soo go'ay aniga gaaray wax badan aan raadinayn meel aan ka baxa dhowr jeer aan isku dayay waa ii suurgeli weysay laakiin markii dambe Ilaahay baa ii suurgeliyay xariir aan helay xariirkii aan ku soo baxay iyadoo oo ma la xariirtay nin ayaan la barkay helay nin ragga kamid ah ragga dawladda meesha ka talisa
نکی لمر کیسه آنها هست تو با صورت قاطی ربع هدنا لمر سیا کسی هیچ کش لانه شباب اه دا دا او او دا گفت انا گفتي رد كلو شعب بان كرادي انا ما انقرني سي نما تليفون كو وعي لمبر كي سو سي نكا معنا نن اقرن سمع ها اي او شباب كم دام سوا ما ينا انقرني نو انا شعبي و ما خان هلكا سو جرا مين لها سو جرا ادي مين لها يا كو خري نكا هيدر اي مين لها سميل اي تكبر و حتى كور ميش نو ما تي لمبر ان كاي و سو خرتي تريد نكاس ninkii lambarkiisu markaan wacay idankii aan wada hadalnay ninku waa asaf waa aamin waay waa fahmi waay in macquul oo dawladda oo nin oday ah lambarkiisa ii diibaan dhayn nin lambarkaas oo ku soo aqoon u maleen laakiin uu ku soo nasiibsaday haa marka soo wacday ninka saraakiisha maxaatir say ku aamini waxaan ku yiri waa soo baxa waa soo socda inaan soo baxan raba inu caasanahay meesha san jooga waxay ugu dhahayn diyaar way soo dhaqaajiyeen hadaba soo dhaqaaji way aan ku yiray adey waa soo dhaqaaji halkaan markaa imaadina ayay la isugu yeeyay telefoon laakiin moodanin halkaan telefoon kala wacday nimanka shacab halkaas ka soo dhaay caafada lambarkii aan ka wacday waa la imaaday insha Allah la soo qaaday ma sha Allah si fiican ay soo dhaweeyay waa li dajiyay ilaa hadana meeshan ku noolo saaxiibada shababka oo aad la joogay jirtay oo aad la diray jirtay oo shaqada hayeen aad ogeyd in qof la dhibaatay ahayd iyo dal in la dumiyo xilligan ka soo baxday maxaa ka aaminsan tahay ayay wallahi waxaan ku aaminsanahay in aan qaldan oo diin qaldintii way aqaanan laakiin kuma dhaqmaan oo ku ciyaarayaan marka waxaan dhay lahaa digaal faa'iido ma lahane xal kale la raadiyan dhay lahaa adiga hadda marka dawladdu ba la joogtaa Soomaaliya dawladda Soomaaliya qayb ka noqotay waxa way wasu soo dhiibtay saraakiisha ku soo dhaweeyay kuwa kale wala kulmo doonta madaxa maxaa go'aansatay xilligan dawladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya maxaa ka aaminsan dawladdaygu waa ee macnaha ii sheeg aniga macnaha aqliga iga dhacmay moogay qof aqliga waa laga dhicay aqliga waa iska dhaca aqliga iga dhacmay moogay dawladda Soomaaliya inay tahay dawlad muslima ee dadka islaamay yihiin waa ogaa inay waa la socdo oo ana aaminsanay in dad islaamay yihiin ka aaminsana hadda marka maxaa rajaynaysaa dawladda Soomaaliya gacanta ku haysa markaan maxaa rajaynaysaa wallahi ani wada amnigeygu fiican yahay wax badan aan rajaynaa macnaha inaan Soomaaliyeedii dhinac ka dhacraaca dadweynaha dhan aan ka raaca Soomaali weyn aan ka mid noqdo taasan rajaynaa xornimo balaaran ahayn hadii hadda dawladda Soomaaliya ku sii deeyso seel ugu aaminaya in shaqo ka baxdo soo laga yaa marka la adoo ugu leeb ما سوى كوغو او يعني هكا غوان معنا انا غوانكي شباب وا كسو بخياركي او سوتغي وانا كسو دقاجي دمع دمع دمبني كملي واحد دم رجو دم ويغا جرتنا ملحن ان دب نينكي كو غبتا دمبسكيسا كلي خدا لا ييري وخيينا واسو اوغاداي ان اگر دباتدي iyo dibaatada iyo lugooyada ay u dhigeen ay la hada kasoo waqsan laayb anay dibaanay dibaatayeen marka waxa way dibaatada dambay aniga macnaa waxa way dan waasha ma aqaana dan waasha laakiin anigu miir qabo uma maleeynaa en hadda marka dawladda Soomaaliya macnaha maxaa ka go'an in askari madal askariyadeen askari noqoto oo shabaab ka soo horjeesatay oo sidii shalay dawladda iyo shacabku u dirsay ay ku dishi mise in ina qof shacab noqoto baadiyaha gashi haddii kullay bahtaan aniga macnaa ii sheeg hawdkay dhinac ka raaca waa yeeli kara dhinac Soomaalida wadanka Ilaahay waxa maalta waa yeeli kara laakiin uma maleeynaa shabab inaan aniga wado inay badbaadinayaan uma maleeynaa day arkaan taas daraadeed waxay ugu qasbaysaa aniga inaan saan macnaha kaga gaashaa ma lahay falkeedan gala oo nuuca ah yaani inaan macnaha qofka shabab haduu ka soo baxo mar waxay u doonaan si caadi ah inay u raadiyaan ee wa taarikti waa si caadi ah u reey markaa waxay noqonaysaa inuu wadanka iskaga baxo oo wadanka uu ka haajiro oo wadamo kale uu ka aado ama inuu cadaw uu ku noqdo ka soo horjeesto labadaas wax ka dhaxay ma lahan saxba ha marka dawladda hadda ina askari noqoto waa ka go'an doonaa ha dawladda taa noqdo waa macquul ta dawladda qaadato aamin ta arko waa macquul ta kale in transportkayga ina raasido kasi day gudan marka maleeshaadkii yorjoogayaashii maxaa baaq u dirsay wali hawti ku jir walaal nimankaas baaq waxa u diri lahayay waxaan dhigi lahaa kulayb aniga waa arkaysiin waa ka bogsooday dhibaatadii iyo rafaadkii iyo dibkii waa kasoo baxay sida arkaysiin iyo ka fiican waayo walaalin soo dhaweynaa kasoo baxay dhigi lahaa iska soo ka soo siidaayay day kulayb geed hoostiis jannada taale jannada waxa way sheeg meelo badan laga raadiyay
een waxaan dhihi lahaa een kastoo waalidiin soo dhaweeyna haddii umaleeyneysan dad la gubay dad la laayay hadda maqsheen waxa waxa kama jiraana soo dhawaadan dhila waalidiin soo dhaweeyna in walba janiska ku dhaafina dhihi lahaa waqti waa haysta ama sanad sax ama sanad